دوان waxaa si rasmi ah u soo xirmay kalfadhigii koobaad ee golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Muqaalkan kooban waxaynu kaga hadli doonaa kalfadhigan koobaad waxyaabihii golaha u qabsomay iyo waxqabadka gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe. Kadib dhamaadkii mudduxilaadkii baarlamaanka 10aad ee dalka 14kii bishii Abriil ee sanadkan ayaa si rasmi ah loo dhaariyay xildhibaanada baarlamaanka 12aad oo ka kooban labada aqal golaha shacabka iyo aqalka sare tiradoodu guudna ay tahay 329 xildhibaan 28kii isla bishii Abriil waxaa teendhada fasiyooni ee magaalada Muqdisho lagu qabtay doorashada gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka 12aad oo aad u adkayn marka loo fiiriyo miisaanka siyaasadeed ee musharaxiinta uu tartanka ka dhixiyay waxaa ku tartamayay xulka gudoomiyaha golaha shacabka uu taagnaa ku dhawaad 10 musharax wareegii ugu dambeeyay doorashadan waxaa isugu soo haray xildhibaan Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe iyo xildhibaan Xasan Cabdi Nuur waxaana ugu dambeeyay Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madobe uu ku guuleystay inuu noqdo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka 12aad kadib markii codad gaaraya 163 cod kaga guuleystay musharaxii la tartamayay ee xildhibaan حسن عبد نور oo helay 89 cod waxa isla habeenkaas xildhibaan Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe loo dhaariyay xilka gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka 12aad doorashada xigtay waxay ahayd tan gudoomiye ku xigeenka koobaad iyo gudoomiye ku xigeenka labaad oo aad iyo aad u adkayd marka la fiiriyo siyaasiinta ku loolamaysay waxaana gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka 12aad ku guuleysatay xildhibaan Saadiye Yaasiin Samataro noqotay haweeneydii ugu horeysay ee xilkan dalka ka qabata sidoo kalena waxaa xilka gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha loo doortay xildhibaan Cabdullaahi Cumar Abshirow oo isagana muddo ahaa xildhibaan golaha shacabka ka tirsan gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe oo ah waaye arag siyaasadda dalka muddo badan ku soo jiray xilal kala duwanna soo qabtay ayaa sidoo kale soo noqday gudoomiyihii baarlamaanka dowladdii madaxweynaha ka ahaa Allah uu naxariistay marxuum Cabdullaahi Yuusuf Axmed mudane Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe oo xilka si rasmi ah u la wareegay 30kii bishii Abriil ayaa si aan baqaday gudashada waajibaadka qaran ee loo doortay waxa uuna bilaabay inuu kulamo wada tashi la qaato madaxweynayaal iyo siyaasiyiin hore xubnaha beesha caalamka ururada bulshada rayidka ee haweenka iyo dhalinyarada ku jiraan si ay dalka uga dhacdo doorasho madaxweyne oo si nabad iyo hufnaan ku dhacda 10kii bishii May gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe iyo gudoomiyaha golaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa yeeshay kulana ay kaga wada hadlayeen wada shaqaynta labada aqal iyo dardargelinta howlaha labada aqal ee uu qaranku eegmaday gudoomiye Sheikh Aadan Maxamed Nuur ayaa 3 bishii isugu yeeray dhammaan saraakiisha kala duwan ee ciidamada oo uu kala hadlay arrimaha amniga qaranka isagoo kaga digay ku milmidda siyaasadda farayna inay xoogga saaraan kaalintooda amniga maadaama xilligaas maalmo aad u yaray ka dhinay doorashada madaxweynaha 10aad ee jamhuuriyadda waxaa uu shir gudoomiyay kulanka guud ee golaha 4 bishii May kaasoo uu ku magacaabay guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda xubnaha ku matalaya golaha shacabka maadaama guddigaas ay labada aqal ee baarlamaanka dalkuba ay ka koobnaayeen Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah go'aanka gaarida arrin ay hadalhayn badan ka dhalatay isla markaana xilligaas ka mid ahayd waxyaabaha caqabad gaara noqon karay shacabka Soomaaliyeedna ay in badan ka warsugayeen xal u heladeeda taasoo ahayd doorashada xildhibaanada 16 kursi ee deegaan doorashadu ay tahay gobolka Gedo taasoo gudoomiye Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe ka gaaray go'aan ay guud ahaan dadka Soomaaliyeed dal iyo dibadba soo dhaweeyeen 10kii bishii May ayaa gudoomiyaha golaha shacabka waxa uu shir gudoomiyay kulan looga hadlayay amniga doorashada madaxweynaha oo ka dhacday teenada Fasiyooni
waxaana kulankaas ka qayb galay saraakiisha laamaha amniga. Taariikhdu markay ahayd 15kii bishii May, waxaa teendhada fasiyooni ee Muqdisho ka dhacday doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda oo markii labaad ku guuleystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday madaxweynaha tobanaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madobe, ayaana ku dhawaaqay natiijada doorashadaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ku guuleystay mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guuleystay. Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madobe ayaa bilaabay kulamo uu xafiiskiisa kula qaadanayo safiirada dalalka caalamka Soomaaliya u jooga oo uu kala hadlayay wada shaqaynta iyo iskaashiga baarlamaanada dalalkaasi iyo baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana safiirada uu la kulmay ka mid ahaa safiirka Hindiya ee Soomaaliya oo gudoomiyaha u sheegay in dowladda Hindiya ay diyaar u tahay in xildhibaanada baarlamaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka caawiso adeegyada caafimaadka ee dalkaasi uga baahan yihiin. Sidoo kale waxa uu gudoomiyaha dadka uu la kulmay ka mid ahaa madax ka socotay jaamacadda Carabta. Bishii Juun 13-keedii, gudoomiyaha golaha shacabka ayaa shir gudoomiyey kalfadhiga koowaad kulankiisii tobanaad oo ajendihiisu ahaa wax ka beddelka xeerosaadka golaha shacabka. Waxaana isla kulankaas uu gudoomiyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur ku magacaabay guddi kumeelgaar oo ka soo shaqeeya miisaaniyadda dowladda oo xilligaas aad muhiim ugu ahayd howlaha kala duwan ee hay'adaha dowladda, kuwaasoo ka koobnaa 10 xubnood. Mudanayaasha golaha shacabka ayaa bishii Juun 15-keedii xarunta golaha shacabka ku yeeshay galfadhiga koowaad kulankiisii 11-aad, waxaana kulankaasi lagu sii ambaqaaday aqrinta iyo dhammaystirka xeerosaadka golaha shacabka. 12-kii bishii Juun ee bartamihii sanadkan, safar shaqo oo gaaban oo uu ku tagay dalka Kenya ayuu gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madobe waxa uu booqday safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku leedahay dalkaas, isagoo sidoo kale halkaasi kulan kula soo qaatay ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool. Isla bishaasi 23-keedii waxa uu dalka ka noqday kusime madaxweyne, isagoo shir gudoomiyey kulamo looga hadlayay amniga guud ee qaranka iyo u diyaar garowga maalmaha xurriyadda jamhuuriyadda. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madobe ayaa shir gudoomiyey 25-kii bishii Juun kulanka guud ee golaha oo lagu ansixiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. 26-kii bishii Juun, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo ka wakiila madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa ka qayb galay xuska 26-ka Juun oo ku beegnayd 62 sano guuradii ka soo wareegatay markii gobolada waqooyi ee dalkeena ay ka xoroobeen gumeystihii Ingiriiska. Waxa uuna gudoomiyaha golaha shacabka khudbadda u jeediyey ka qaybgalayaasha xafladda oo isugu jiray madax iyo shacabka kaga hadlay muhiimadda ay leedahay midnimada shacabka Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale subaxnimada ay xigtay gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madobe oo wax dhigay taalada dhigaxtuur ee magaalada Muqdisho. 30-kii bishii Juun, gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madobe oo uu heliyo gudoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa shir gudoomiyey kulan wada jira oo ay yeesheen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka. Waxaana kulankaasi lagu ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022, waxaana codkaha ku ogolaatay 204 xildhibaan. Waxa uu xafiiskiisa kulamo kula qaatay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, isagoo kulankii ka xigayna la yeeshay guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxa ay labada guddiba gudoomiyuhu uu ka dhagaystay warbixino la xiriira howlaha ay ummadda u hayaan iyo guddi walba qorshe hawleedkiisa, isagoo kula dardaarmay inay sii xoojiyaan gudashada waajibaadka ay ummadda ka sugayso, isagoo u ballanqaaday dhankiisa in wixii shuruuc ah ee dhanka baarlamaanka kaga xiran loo fududayn doono. Gudoomiyaha golaha shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madobe ayaa kulan kula qaatay halwadeenada iyo agaasi muwaaxidyada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Waxaana kulankaas xoghayaha guud ee golaha shacabka Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux uu gudoomiyuhu faahfaahin ka siiyey
tirada shaqaalaha golaha qaybaha muwaaxiyaha ay ka kala tirsan yihiin dadaalka golaha ay ku aadan kor u qaadista aqoonta iyo tayada halwadeenada golaha shacabka 7 bishii agoost gudoomiyaha golaha shacabka Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe ayaa shir gudoomiyay kulanka guud ee golaha kaasoo lagu ansixiyay golaha wasiirada ee ra'iisul wasaare Hamza Cabdi Barre iyo barnaamijkiisa xukuumadda maadaama la dhisay hay'adii fulinta ee dalka loona baahan yahay dardargelinta hawlaha qaranka isla markaana si dhab ah loo xisaabtamo loona kor joogteeyo hay'ad walba shaqada ay umada u hayso ayaa Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe gudoomiyaha golaha shacabka waxa uu soo saaray liiska 14ka guddi ee golaha shacabka oo guddi walba si gaar ah ugu xilsaaran yahay wasaarad halka guddiyada qaarna ay si wada jir ah ula shaqeyn doonaan dhowr wasaaradood oo isku shaqeyn yihiin waxaana sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka oo ay weheliyaan ku xigeenadiisa goobjoog ka noqdeen doorashada ay dhammaan guddiyadaasi gudoonadooda ay ku dooranayeen 18 bishii agoost gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe ayaa kulan ujeedkiisu ahaa dardargelinta howlaha labada aqal ee baarlamaanka iyo wada shaqeyntooda la qaatay gudoonka golaha aqalka sare gudoomiyaha golaha shacabka ayaa shir gudoomiyay kulankii 15aad oo ka mid ahaa kulamadii ugu dambeeyay ee kalfadhigii koowaad kaasoo madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loogu dhaariyay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dalka sida ku cad dastuurka qaranka mudanaasha golaha shacabka ayaa iska dhaxa doortay dhawaana 5 xubnood oo ku matali doona guddiga labada aqal ee baarlamaanka u qaabilsan korjoogteynta iyo dib u eegista dastuurka ku meelgaarka ee dalka waxaana goobjoog ahaa gudoomiyaha golaha shacabka Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka mudane Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe ayaa dabayaaqadii bisheenu soo dhaafnay ee agoost waxa uu magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika uga qayb galay shirweynihii 12aad ee gudoomiyasha baarlamaanada Afrika walkaasi ka jeediyay khudbadda uu kaga hadlayay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka gaar ahaan dadaalada looga baahan yahay baarlamaanada dalalka Afrika inay geliyaan wadamadooda si markaasi horumar kan ka sii ballaaran loo gaaro mudane Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa 25kii bisheenu soo dhaafnay ee agoost waxa uu si rasmi ah u soo xiray kalfadhigii koowaad oo muddadii uu socday howlo badan golaha u qabsoomay waxa uu gudoomiyaha xildhibaanada ku amaanay muddada kalfadhiga koowaad uu socday shaqadii wanaagsanayd ee ay dalka iyo dadka ba u qabteen xildhibaanada sharafta leh ee kalfadhigani koowaad ee golaha shacabka waa inoo xirin yahay sida uu qabo qodobka 66aad ee dastuurka qaranka oo ka hadlaya fadhiyada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya farqadiisa labaad wuxuu sheegayaa in golaha shacabku uu sanad kasta yeelan karo 2 kala fadhi oo caadi ah oo ugu yaraan midkiiba socda 4 bilood iyadoo isla farqada afraad ee qodobkaasina ay sheegayso in goluhu uu yeelan karo fadhiyaan caadi ahayn